iyadoo in dhawaalaba ay kooxaha kubadda cagta ee gobolka Gabiley ay tartamo ciyaareed uga socdeen garoonka Mo Farax ee magaalada Gabiley isla markaana uu si rasmi ah u soo gabagaboobay tartankaasi ayaa waxa kooxdii ku guuleysatay tartankaasi waxa la gudoonsiiyay koobkii ay ku guuleysteen isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Gabiley Saciid Saleeban Muumin oo ugu horeyn halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay runtii bishii koobaad ilaa bishii lixaad ee sanadka ayay tartanadu joogta ahaayeen waxaanu rajaynaynaa in tartanada faraha badan leen la qabtaa ay saameyn ku yeeshaan xulka gobolka oo ciyaartooyada badan ee dadaalaya ay saameyn ku yeeshaan oo ay soo baxaan oo ay inoo buuxiyaan oo ay inoo beddelaan ciyaartooyada dibadda inooga imanaya gola deegaan ahaana runtii waxaanu isu u aaminsannahay inaanu nahay golaha deegaanka ama dowladda hoose ugu waxqabad badan xagga ciyaaraha marka loo eego dalka ujeeddadu waxa weyn inaan ku dhiirigelino kooxdaasi sawir baa laga qaadi doonaa waxaanu ku dhajin doonaa sawirka magaalada gudaheega si aynu uga aqoonsano niman guulaystay oo ay stars waxaananu rabnaa inay tusaale idinka idiin noqoto annaga boqolkiiba boqol wax ballanaga cid kasta oo danta guud ka shaqaynaysa ama wax ku soo kordhinaysa waanu garab joognaa noocay doonayaan ha ahaadaan tii waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee waajibkii ay lahaayeen oo ay garteen oo ay bulshadoodii ku soo celiyeen oo ay dhallinyaradii ku soo celiyeen oo ay u qabanayaan tartamadan qiimaha badan leh aan kula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay idinkuna boorinayaa in aad dhiirigelisaan xirfaddiinna sida aan magac iyo muuq iyo u yeelataan dhiirigelin waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase Star TV gobolka cagaaran ee Gabiley.